Ururka Hawaya waxa uu tababar u qabtay haweenka ka qayb qaadanaya siyaasadda dalka, gaar ahaan musharrixiinta, golayaasha deegaanka iyo wakiilada saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ururka Hawo iyo sidoo kale haweenka intooda badan u taagan musharraxnimada golayaasha deegaanka iyo wakiilada gudoomiyeyaasha garabada xisbiyada qaranka ee kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahinka bixiyay isla markaana sheegay nuxurka kulankaasi agaasimaha ururka Hawo Ayaan Maxamuud Jaamac iyo sidoo kale Luul Xasan Mataan oo ka mid ah musharrixiinta golayaasha hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa talka waxay nooga bilaabmay tababar ku saabsan siday dumarku qorshaha u samaysan lahaayeen, ku hawlgelin lahaayeen, iyo siday uga dhaadhicin lahaayeen dadka codka ka doonayaan u kaambeen garisan lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax fiican inooga soo bixi doonaan halkan. Midna waxaan u sheegayaa hablahayga musharrixiinta oon ku dardaaraya. Kolley waad ogtihiin oo ragguba way isku daystaan oo hebel baan u daayay way dhaxdaan. Marka idinkana dumaro waxaan idin leeyahay maanta miidiyaha idin marinaya inintiina walaashaya xag hadday noqoto aqoon, xag hadday noqoto waayo aragnimo, xag hadday noqoto baabilaysan, inaad u haneysaan oo isku daysaan inu isbari taageerno. Tii soo baxda ee maan soo baxda takallan beriun bay soo bixi doontaa. Waxaan ahay Luul Xasan Mataan, waxaan ahay musharaxad gobolka Wareedsho xisbiga kulmiye, waxaan ahay gudoomiyaha taxi foreska hablaha musharaxiinta Soomaaliland 2020 ah. Hablaha 2020-kii waxay mas-uul ka sii yihiin hablaheena ka sharaxa lixda gobol ee Soomaaliland. Anaguna waxaan nahay barashar gruubkoodii, waxaan ka dhalay saddexda xisbi baan ka kala soconaa oo todoba xubnood oo soo dooranay. Shirka waxaan soo casumay Hawo Group. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyeyaasha garabada haweenka ee xisbiyada qaranka ee kala duwan. Waxaanay sheegeen waxyaabaha ay u baahan yihiin haweenku iyo sida ay uga qayb qaadanayaan siyaasadda, gaar ahaan dadka ay codka ka doonayaan. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen: aad baan ugu faraxsanahay madashan haweenku leeyihiin ee hay-adda Hawo ay nagu soo casuntay, ee ay hablaha tababar siinayso, hablaha musharrixiinta ah ay tababar ka siinayso. Aad baan iyakana Ayaan iyo Cumar ugu mahadnaqayaa, hablaha kalena ee meesha madasha yimidna aad baan u salaamayaa iyagana. Waxa aan leeyahay, anigu musharaxad ma ihi shaqsi ahaan, laakiin hablaha ayaan doonayaa inaan la hadlo reer Soomaaliland ee musharaxnimada doonaya. Waxaan runtii u mahadcelinayaa Hawo Group oon leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada aan maanta halkan isugu nimi waxay ahayd si aanu dumar tayo leh u soo saarno oo saameyn ku yeesha golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Sidaa aawadeed, Hawo Group oo aanu ka helayno runtii garab ayaa maanta waxay noo qabatay siminaar aad u wanaagsan. Halka isugu yimi ee qaaliga ah ee saddexda xisbi qaran ka tirsan ee maanta gacmaha haysta halkaa wada fadhiya, xisbi aan u fadhiin laakiin xaawo fadhiya, dumar u fadhiya ee iswareysanaya ee gacmaha haysta, iyagana mahad gaaraan u celinaya. Dumarku way kala qoqobnaayeen, xisbiyaanu ku kala qoqobnayn, laakiin maanta kuma ku kala qoqobnin. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu noqono dumar oo dumar u shaqeyno. Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya guud ahaan Soomaaliland haweenka ka qayb qaadanaya dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee dalka. Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.